dhalinta galmudug ugu taaganay aan wada tashanno dad isu talaanahay aan calanka wada taagno halkii talada lagu gooyay calanka laga taagay tiirkii galmudug iyo halkay nabaddu noo taalay tirmi mayso oo cadaado waa halkii calanka laga taagay tilmaantii galmudug iyo waa halkii baarlamaan tagay tala madaxweyne jeejiyo waa halkay tal isku joogeen ha ku kala tegaynina tuhuniyo hadalkii kayra soo tuuray wuxuu taagtaagsadiyo wuxuu hadba gobol istaagaaba talo siyaasadeed buu wato waa kala tegiinaase dib isugu tashta oo towsiirta uu ku qowlana ka soo qaad hadal toban jeer uu sheegay afartii kala tagaas rabtoona aan xagga u tuurno waxaa laabtayda taaganee taabta xigmaddayda gabay aana taag u hayn waxaan midigta ugu taagay gafkaan naloo geystiyo hooyadii galmudug cadaado godobtaa lagu hayaa galin iday weysay galgaduud iyo galmudug gabangabay joogtaaye dib isu garo oo kayra ummadda ha isku goynin.